waxa subaxii hore ee saaka gegida diyaaraduhu ka hadaan ee Ciqaal International Airport si diiran loogu soo dhaweeyay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka cid ahna gudoomiyaha xisbigaasi Engineer Faisal Cali Waraabe. Waxaana soo dhaweynta murashaxa ka qayb qaadanayay badiba hoggaanka sare ee xisbigaasi u cid Salaadiin Cuqaal iyo taageerayaasha xisbiga iyagoo dhammaantood buluxay astaanta gaarka ah ee xisbiga Wicid. Waxaana ugu horeynba madashani soo dhaweynta ay ka hadlay xogeyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Wicid isagoo uga mahadnaqay sida ay u soo dhaweeyeen murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wicid. Waxaana xogeyaha hadaladiisi ka mid ahaa kalgacaylka iyo niyadda ay u hayaan ummadda Soomaaliland in Faisal Cali maanta uu yahay oo uu noqonayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta dan bay noqotay, maanta wax loo baahan yahay bay noqotay in qarankeenna curdinkii uu helo qof daacada oo muumina oo u baahan inuu ummaddiisa wax u qabto. Sidoo kale waxaa isna madashani dhankiisa ka hadlay murashaxa jagada madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wicid Engineer Faisal Cali Waraabe isagoo uga horeynba ka warbixiyey socdaal shaqo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku gaalaa bixi waddanka dibaddiisa. Dalka waxaan ka maqlaa 23 maalmood waan dalka ka maqlaa. Waxaan tegey waddanka la yidhaaho Canada, qaybta la yidhaaho Alberto, magaalada Edmonton baan tegey. Halkaasoon kula soo kulmay jaaliyad Soomaali oo dhan u dhantay Soomaaliland iyo Soomaaliyaba. Reer Soomaaliya waxaan u sheegay inay arrintii Soomaali weyn ay dhammaatay. Saddexdii waddan ee kalaba ay gowrinadii isu taageen wax alaalee wax micnaa ee ku jeedo inay Soomaaliland Soomaaliya ku biirta inaanay arrintaasi oolina inay iska tawakalaan oo dantooda qabsadaan baan u sheegay ilaa taala. La kulma iyaguna dad reer Soomaaliland oo shaki ka qabay Soomaaliland oo ay ka mid yihiin taageerayaashii Awdal State iyo Khatuma State. Iyagana waan ugu warrama waxaan ku yidhi danteenu ma aha inaynu isdilo, xalkeenu ma aha inaynu Soomaaliland ku darsaminaa, xalkeenu waxa weeye dalkeena waynu haysanaa inaynu waddankeena hagaajino, waddan horumar leh ka dhigno, waddan loos. Kabacdi waxaan imiri dalka Finland oon kula kulmay laamihii oo cid ee Yurub, iyagaa waydii soo salaamiyeen. Waxaan u soo sheegay barnaamijka siyaasadeed xisbigana u soo sheegay waana inoo imaanaya insha allahu tacaala. Dhanka kale Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Ceelafweyn isagoo ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliland inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd xalinta shaqaaqadaasi. Waxaanu Faisal Cali Waraabe dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay ka waantoobaan colaadna soo noqnoqotay. Waxaan ka xumahay dadka isku dilaya degmada Ceelafweyn, arrintaasi waxay muujinaysaa tamar la'aanteena, kala daadsanaanteena, iyadoo weli aanay dowladnimadeenu aanay korin. Meel qabiil isku dilaan waa meel aan nidaam jirin, meel aanay kala dambeyn jirin, meel aanay ciidamo nabadgelyo jirin. Waxaan leenahay dadkaasi waa la hakraday, arrintaas in badan bay soo socotay. Qabaalku wuu isdili jireen, laakiin way siyaasadeysan tahay. Siyaasadda halaga daaya waa leenahay, iyagana waxaan leenahay maanta qofkii dhintaa cadaabtu tegayaa qabiilku raaci maayo. waxaad ku dagaalanteen cunfi siyaas ee qabiil oo ehle naara ku dagaalanteen naarta ka joogaa leena insha allah ayaan kula talinaynaa. Gabagabadii Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha u diray guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland isagoo labada xisbi qaran ee kulmiya iyo waddan inay uga digay inay mar kale ku kacaan falalkaasi lidiga ku ah anshaxa guddiga komishanka doorashooyinka ee saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen. waxaana mar kale Faisal Cali Waraabe arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi ka mid ahaa waxaan hambalyeynayaa komishanka qaranka go'aankay gaadheen, waan ku hambalyeynayaa wasiirka madaxtooyadan waan hambalyeynayaa, laakiin waa in lagaga dhabeeyaa
oo go'aamada la soo qaaday laga dhameeyaa oo la joojiya baabuurta iyo wasiirka umadda intuu xafiiskiisa ka tago nin musharaxa oo wasiir isagu magacaabin daba ordiya iyo ninka DG-ga ah ee shaqaalaha ah ee siyaasadda galay intaba walaal waxa weeye la joojiya baa weeye baabuurta umadda ay gaadaada ee shidaalka lagu qaadanayo ee lagu kaambeen gareynayo waa sida komishi joogaan waa xareen way la joojiya baa weeye waxaan leenahay wasiirada madaxweynihiina waa siiraayo haddaad doonaysaa inuu madaxweynaha ka dhigo muuse biixi xilka noo dhiga dee oo idinkoo nala siman muuse taageera laakiin ma yeelino in xoolihii ummadda baabuurtii ummadda xafiiskii ummadda shaqadii ummadda abaylahiisaan idinka yeeli mayna walaalayaa wal ma yeelino boqolkiiba hal qofna waa dheregsan yahay walaalayaa ummadda wixeed ah inaad islaanta qofka dumara ee qudradda iibisa hilib ka iibisa ee la cashuuro ee cashuurteedaan waxba ku soo noqona lagaga qayliyo taasi ma xaq baa walaalayaal walaalayaal maanta adeer waxa weeye nin dadkii 25-kaa sanad Soomaaliland taladeeda hayay ee shalayta udub ahaa ee doraatan kulmiye ahaa ee haddana niyuu kulmiye noqday ee haddana noqday wadani noqday dee bini'aadamka dib looma abuuri karo waa kuwii uun moogtaa walaalayaal daasadaha la tuuraa dib loo recycle lagu sameeyaaye dadka recycle laguma sameeyo haddaan seexdo haddaan soo tudo faysal uun banahay dadkaasi waa dadkan doonay walaalay inaan fadhiisino waxa weeye dadku uu kala baxay dadku uu kala baxay qofkii doonaya naftiisa u doonayowna kulmiye wadani tag qofkii ummadda wax u doonayowna annaga noo kaala insha allahu tacaala maxamed ismaaciil salaan tv ga caalamiga kalsan magaalada hargeysa